waajibka wuxuu tardaaranka noogu daray qoladii darawaliinta ahayd buu la hadlay saddexdii gaari aanu halkaa ku imanaynay haddii halkaa laynaga qabsado wadda kale ma lihiin ninkii hadhow wadada qura inoo bannaan igu hargeysa buu yidhi ninkii darawalahan hadhow hargeysa dhex marinayn baabuurkow imika furihiisa iska wareeji annagana wuxuu nagu yidhi ninkiiaan hargeysa dhexdeeda ka dhex bixi karaynow ciidankaa jidgooyadaa ku hadha sidii baan kusoo dhaqaaqnay wadadii yarayd baan soo raacno qudbiga markaan marayno dhulkan muu lahayn qudbiga isugu soo duugta wadada yari dhulku waxaan u gara waaye kayntan iminka muu lahayn ayaa istabtii waxaa soo taagay gaaditii ama deedna waan la hadalna waxaan ku yidhi maxamedow gaaday soo taagayn istabtii deed wuxuu yidhi gaadhigaas hadduu istabta taagnaadan intaynu sii socono uu istabta taagnaadana waajibka idinka u leh waajibkiinu ku jiraa haddii uu istabta kasoo dhaqaaqana shaqo kuma lihidin sidii baan kusoo soconnay bartan dooxa qarkiisa ee istabta yar iminka tahay dhinaceeda ayaan wadada laamigaa kasoo qabsanay markaa anagu sidaasoo kale aan usoo laabanay abgaalna taasu dooxu ka tallaabo uu la laabtay sheekagu cabaar buu nagaga dambeeyaa waxaanu soo taagnay suuqa dhexdiisa gaadhigii tmka ayoo taagan oo wadada dhinaca hawd baarkinka uga baxay oo bari buu ujeedaa anana soo laabadkii aanu laabanay baanu sidaa isu hoos taagnay anagu markaa wadadaan ku jiraa deedna waxaanu aragnay raggii saaraayo hudheel halkaa kasoo jeeday dhinaca waqooyi oo brandele ay shani fadhido hal ninna gaadhiga saaran yahay sagxadda gaadhiga buuriga ayuu saaran yahay marka waxaanu gaadhigii iyo nimankii watay dhexdoodii ayaanu istaagnay markaa saddexdayadii ninee taagnaa dareenka iyagu marna nimankaas ula shaqaynaya marna ninkan ula shaqaynaya allah yarxame maxamed xaaji muuse jaama xaragwaafi wuu degay labada gaadhi dhexdooda ayuu istaagay deedna ninkii buu la hadlay oo sidan oo kale daanu anagu ula simannay deedna su yidhi soo deg oo nin dheeroo madow oo san dheero xooga overkoodhkii weynaaye dheeraana wuu sitaa dabadeed dhowr jeer buu la hadlay dhowr jeer buu la hadlo ma hadla ninku juuq ma yidhaaho wuu aaminsan yihi allah yarxamee saddexdii taagtaagnaa nin ka mid a oo la odhan jiray iid maxamed maxamuud ayaa qorigii sidaa ku yidhi masuul waa arkada ayo xumi ninka qoriga waa soo deg askari xuno iswaalo waanu naqaanaa intaa markuu yidhi baa seekawg dhinac iyaga kale isa soo taag deedna intuu gaadhiga iyaga halkaa ka dhibaaxay buu yidhi socda idinku waajibkiina qabsada waanu dhaqaaqnay magaalada barkadle marka laga soo yarbaxay waata wadadaad mooda inay tiira soo fuusho haa anagu saddexdeedi waa taagtaaganahay waajibkayga waxa weye inta ciidanku gaadhiga ka daadanaya nimanka istabta inaanu anagu gaadhiga ku taagan si arbushna si aanay dee ciidankayaga wax u yeelin deedna dib baan u yar eegay isagoo taayirkaa dhexe tmka intuu adinkaa midigta saaray labada gacmoodna sidaasii leh aad mooda inuu gaadhiga fuulayo ayay horta aragtiisa igu dambeysay waanu soo soconnay intaanaan istabtiiba soo gaadhin ayaa qoladii seekowga unugtii kale la socotay baa nimankii rasaastii ku bilowday hudheelka fadhiyey waxaa ugu hor bilaabay baa laigu yidhi nin la odhan jiray xalwo kuududa ayaa ku bilaabay deedna nimankii waxaa soo jeeda ninkii taliyaaha ay istabta haystay iyo nin sabelnaa show rasaastii bay maqleen ciidankoodii kalena inay toosiyaan kamay gaadhsiin deedna wadadii baanu laamidii baanu soo qaadnay kii baasuukaa sitay oo halkaa xadhigaa birta dhexdo labada xadhiga sidaa u taagan ayaa xabad baasuukaa nagu riday deedna ilaahay xabadnu gaadhigu waa dee afsaar baaba iska ahayd ilaahay baa naga badbaadiyay saddexdeedii taagnaa waxaanu isdhi mid waliba wuxuusi kii kale qaadatay haa dabeedna xabadii kale intaanu qoriga gelin ayaanu ku bilownay adigu way ku dhacday deedna halkiibu isagu ku dhacay kii taliyaan ahaa geedkaa qudhaca iminka taagan jiriddiisa ayuu sidaa usoo galo xagga galbeed buu ayuu kasoo galay xaggii dambu geedkii intuu fadhiistay dabeedna ciidankaygii wuu ka daatay gaadhigaanana intii baan ku ridridnay intuu ciidankaygii ka daadanaya baanu ka arbushnay nimankiina badidooda way hurdaanbaa dabeed ninkii u dambeeyey markuu degay ayaanu aragnay ninkii jiridda ku jiray oo
marka iidi isagu wuxuu la degay ciidankii aniga iyo magool baa dhinaca waqooyi oo kale uga degnay dabeedna waxaan aragnay ninkii inuu farabaasku haya jirida ku jiray ciidankii adigu xaggaa waqooyi baan wadada ka marra aakhirkii xaggaasaa bartii isna ku dhintay qorigii baastooladii baan ka qaadanay nimankii saddex nin baa ka baxay nimanaa dhibanna waa hadee waay dee naftu markay baxayso dee ilaahay ayuunbaa badbaadin kara marka anay baxayna dee waad yaabaysaaba saddexdaani intan leeg bay noo yaacay deeda ninkuna waxbad la helay baan iska weynayba we nigisnigis bay xidhan yihin way salaleen nin baan xasuustaa kii u dambeeyey meeshu waata jayga leh wuu kabalaabaan isiro siduu u fadlinayo dhagxanta yeerar wuxuugu dhakada sare ayaanu ka arkayn fadalkiisa deedna adigu nimanka jeexjeexa yare meja ku dhadhaceno meeshii anigu markaa waxba ma ogin teendhadii baan qollay meydkii baan xaggan isaga jiijiidnay markiiba shaar iyo surwaal halkan katabaana suraan ayaan la soo booday qori hoos yaalayna waan soo qaaday rakaal yaroo kii lagu wada hadli jirayna waan soo qaaday dabadaan soo dhigay qorigii rakaalkii halkana dhigay shaarkii baan gashaday surwaalkii anoo sii gashanaya ayuunbaa seekawgiyo indhuu shidan yihin deedna halkaa teendhadu wadada dhinacasaga ahayd halkaas ayuu masan sida usi eego wallaahi maxamed xaaji muusa qoriga hoostiisa qoriga uu dalacay markaa ayaa sidaa u yaala bartaasu sidahaa ayuu sidaa ugu laabay deedna nin la yidhaaho faysal xabaal mariwa imka jooga mujaahid faysal xabaal mariwa baa kasoo booday aar soo baxa soo baxa ninkii hargwaafu u nintay naxdin aad ayay nagu noqotay.